dabda liye khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac ayaa xalay xilli dambe waxa uu ka kacay xaafadda magaalada Jimcaale oo ku taala caasimadda maamulka Soomaaliland ee Hargeysa dabkan oo ka kacay guri jiingada kana kooban 600 ayaa waxa ku dhintay wiil yar halka mid kalena uu ku dhaawacmay wiilka yar ee dhintay ayaa ahaa 3 jir iyadoo magaciisa lagu sheegay Saad Jimcaale Cabdi halka wiilka dhaawacmay dadiisu tahay 5 jir waxana lagu magacaabaa Zubeer Jimcaale Cabdi labada wiil ayaana ah labo wiil oo isla dhalatay oo walaala ciidamada dabdamiska ee maamulka Soomaaliland oo gaaray guriga oo dabka ka kacay ayaa ku guuleystay bilowgiiba inay damiyaan dabka intaasii kadib ciidamada maamulka ayaa meedka wiilka yar ka soo saaray guriga iyo midka dhaawacmayba iyagoo ciidamadu ay gaarsiyeen isbitaalka weyn ee Hargeysa ciidamada booliska gaar ahaan dambi baarista ayaa la wareegtay baarista kiiskaasi iyo meedka wiilka yar intaba arintan ayaa ku soo laalaabtay gudaha maamulka Soomaaliland ciidamada maamulka ayaana bulshada ugu baaqay inay ka feejignaadaan isla markaasna ay ka taxadaraan badqabka caruurta iyagoo bulshada u diray fariin ku aadan in caruurta yaryar aan guryaha dusha lagaga xirin wiilkaygiiow he isoo tiri isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay aba matay aad rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labay Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Premier Wallet baa tiraah bulshada ku bixi biilka ku dukaameyso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega adeega